dhalooyinkan yacni shaashadahan waxa inoo saalaan inay inoo soo gudbiyaan sawiro kalar leh oo dhaqdhaqaaqaya, yacni muuqaalo ka turjumaya warar, barnaamijyo iyo filimaan waxa ayna ku shaqeeyaan koronto. Inay koronto ku shaqeeyaan ayaa sahasha in ciladooda ay soo noqnoqdaan, waxaana inta badan sameeyo farsamayaqaano isku howlay hagaajinta dhalooyinkan. Sheekadan waxaan ugu warmi doonaa taariikhda farsamayaqaan dhalooyinka sameynaya in ka badan 2 iyo 30 sano, marna ka tirsanaa raadiyo Muqdisho, balse maanta ku sameeya dhalooyinka Jowhar. Waa kuma shaqsigaasi bal asiga ha iska waramo. Magacaygu Isdaxan Shukuri Maxamed Nuur, waxaan ahaa nin farsamayaqaan ah. Shaqada aan ahayn waa latra jiste, latra out. Shaqadan waxaan bilaabay 1988 aniga dowladda Maxamed Siyaad. Waxaa i baray nin la yiraahdo Cabdi Faarax, hadda ma joogo. Macalinkayga wuxuu jiraa Sweden. Macalinka kuxigeenkayga joogo cali yaraa la yiraahdaa, waan isla soconaa, wata shaqaynaa. Waxaa ku dhashay Muqdisho, waxaa kusoo waxbartay dugsiga farsamada ee Muqdisho. Idaacadda Muqdisho farsamayaqaan waa kasoo noqday qaybta studio oo codsifinta. Macalinkaygana waa joogay 86 ilaa 88 baashaan gacanta ku dhigaanay. Dad badan hadda waxaan baraya jirto, 3 wiilaa jirto oo waxbaray oo ku shaqaystaan oo macalin u ahay, mid Muqdisho jiro, midna Sacuudiga jiro. Sidoo wayahay waxaad ii sheegtay dhalooyinka in aad samayso, dhaladan cilada ay leedahay sidee marka aad ku faantiin meesha laga hayna qaabkee waa ku tilmaantay? Ciladaha horta waa shaqada sida waxay tahay software iyo hardware kala tahay. Shaqadaanta aniga waxaa lagu baray hardware iyo software, gacantana waa lagu baray, maskaxiin waa lagu baray. Shaqadan marka hadda lay keeno ciladaeda waxaan ku fahmaa, waxaan haystaa instrumenti waxaa lagu cabiraa ciladaha. Waxay kuu sheegaysaa meeshay ka jiraan, waa inaad baratid. Waa instrumenti laatan waxaa lagu cabiraa diyoodayaasha IC-ga, memoryaha waxaa lagu cabiraa, horizontaalyaasha waxay kuu sheegay wixii cilad ah. Waa inaad marka hore aad taqaan cabiraadda ciladana. Waxaa ii sahlaayo shaqadeeda waxay tahay hardware iyo software. Hardware waxaa waa shaqada gacanta laga qabto waay oo maskaxda adiga kugu jirto waay. Softwarena shaqada waxa waaye oo cabiraadda waay. Saas igu sahlaato baashaan. Marka hadda waxaad ka bedeshaa ACO kale ama waxyaabo kale ayaa ka bedeshaa, meesha laga hayo sideeba marka aad ku ogaan kartiin, aad ku bartilmaameysiin kartiin? Waxaan ku ogaanaa meesha laga haysto. Shaqadeeda iyadu waxay tahay in out dabka ay qaadato ama input iyo output. Press ay leedahay iyada soo ma presska markaa gelisid in waa dabkan, in aad gelinay out aa baxay dab, out aa ka baxay gudaheeda dhalada dhexdeeda galaya dabkaas. Outka ah haddii uu xaniban yahay waxaa kuu sheegaa instrumentigaas soo qaadanaysaa 110 ama 220 aa geynay dabka xidid meesha uu ka bixi lahaa. Wixii ka xaniban diyoodayaala jiro oo dabka qaabilsan inay bedelaan, diyoodayaasha cabiraysaa, kondistora ku jiro, kondistora cabire. Almuhiim waa in cabiraadda aad maskaxaad u leedahay. Wax kale ku kala soconaa malaadoon cabiraadda active ku ahayn baaqaas. Wayahay dhalooyinkan marka maalin walba maani la keenaa mase bishii 2 mar iyo 3 mar aan la keenaa? Dhalooyinkan maalin walba la keenaa, maalin walba saacada gudahooda, daqiiqada gudahooda waa lagu keenaa. Magaalada dhan loo isticmaalaa ayaga kuwa shaashadaha oo darbiyada waa screenka kulli. Laakiin shaqa ahaan makaliyaad waxaa shaqo fiican. Manuel waa laatan shaqadan, manuel waa shaqadan. Tan hadda socoto digital waa tan darbiga, taasi macnaha isbeerkeeda cariir nagu ah tan. Laakiin isbeerkeeda waa sahlan yahay, waa inaga soo horreysay waan naga dambeysay. Isbeerkeeda anaga waa naga horreysay waa naga dambeysay, macnaha waxa waaye isbeerkeeda waa naga horreeyay waa noo yiili. Marka anaga baranay shaqadani waa noo tiili. Marka waxaa loo sahlaa isbeerkeeda noo yaalba, middaan kale screenka isbeerkeeda lama helo. Si lagu helo waa adagtaa, mid kale lagu dayactir maayna. Wayahay middaan dhalooyinkan dadka darbiyada ay ku dhegsadaan iyo middaan guriga miiska la saarayo maxay ku kala dugan yihiin? Marka waxay kala dugan yihiin waxa adkaysi badan, middaan adkaysi badan, middaan manuelka adkaysi badan, middaas kale screenka ee muraadeeda hadii xaanshir ay taabato ama dhagax yar ku dhaco waa jabi. Hadday jabtan isbeerkeeda maa la helo,
وانا كقالسنتها تاسع قالسن قروح حان تاسع قروح بدن بس لكن اسبير كذا يتبرت هذا لو تدي كان لازم وحقوصه بمركز سمس كذا وادي بدنيا والعكت عكسه بعسي خلا بركة على قصو بنا وابدأ دربي هذا حرون تاد دلوين قصو مس محل كم يا مسوا ملك الأجر أنا قرط مقدشان سوق حي جورو سوق حي حن جوا جور زيد سنة كل واحد نجوا دكان يمفرنا ساعتين قف والبو أيوة على أنا تلفنا عليه تلفنا اللي جسوها جا يمركز قف كي مركز صاحبه أنا هاي دكان كيس إنه إيمان أسكن شخص تاني قف والباقي مني هيسا أي قارته أو جرا وحنا أو قادر وين براي مد كستا إنك أنك متاع سيدي أو كل صوب بحلها أرساق دا الله أو بطلقلي أنت أو جدني ذكر كذا سارين هاي وحنا فرصة ماذا سكري مرنا كفا إذا استا أسيجا أو كمارين ينولشيسا يتن قوس كيسا مرنا وحا كفا إذا استا كوا أو علت بحيرنا لوينكا مهد موسى مهدي مهد أركي ورباهين تسيتي مغالدة جوهر